بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الأطهار وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الأطهار وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. وحين مرينا سورة الكهف تفسير كذا
aayadda sideed iyo konton ilaahay wuxuu soo tilmaamay dadku haddii ay iimaan waayaan ilaahay addoon walba soo dhowaynayo inta uu fursadda haysta. Laakiin ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid ah inuu yahay mid xaliima oo dulqaad badan oo dabeecadaha dadku dhexdooda ay ku dhaqmaan isagu ma leh. Dadku waxay jecel yihiin qof hadduu wax ku sameeyo inay markiiba gacan qaadaan oo ay aargoostaan, laakiin allaha xaliim subxaana mid dulqaad badan weeye. Markaasaa waxa uu yidhi low yuaakhiduhum bimaa kasabuu lacajala lahum lcadaab, haddii ay dhici lahayd in uu u qabanayo waxay sameeyeen lagamaba kaadiyeene abaal markiiba abaalkooda la marin lahaa. Mawcid buu ilaahay sameeyey, aanay mawcil u lahayn. Mawcid waa waqti loo cayimay, mawcil ma leh. Mawcilkuna waa maxiid iyo maxiis, meelay uga baydhaan iyo meelay ka galaan, midna ma leh. Geeriduna waa mawcid, qiyaamaduna waa mawcid. Marka ilaahay uu isbeddel ku sameeyey, mid walba ilaahay agtiisa wuu cayiman yahay. Tan ilaahay baa ka taliya subxaana, cirkeeda iyo dhulkeeda iyo baddeeda iyo barrigeeda iyo bani aadamkeedaba isagaa ka wada taliya oo mawcidkaasaan u samaysta. Labada jeerba labada aayadoodba ilaahay mawcid buu ku sheegay. Mawcidka hore waa mid khaasahoo ummad waliba waqti bay leedahay, halkan ay ka dhammaanayso. Ummad ku waarayso iska joogjoogaysa ma jirto, cid waliba waqti bay leedahay. Cid walba waqtigeeda ay taariikhdu qorayso ayuunba ama taariikh wanaagsan yeelan doonta ama taariikh. Tusaalaha ilaahay uu ka bixiyeyna waxa weeye watilka alqura ahlaknaahum lama dalamuu wajacalnaa limahlikihim mawcida. Mahlik, mahliku waa waqtigii loo qabtay la halaagayay ee tan laga kaxaynayay. Limahlakihim, limahlikihim, limuhlakihim, saddex qiroo sabciya weeye, waa isku macnoon. Waa waqti alhalaag, goorta ilaahay uu halaagayo ilaahay wuxuu u cayimaaun kamana horumara kamana dib mara waqtigaas. Ummadaha kale waxaa la ogsoon yahay waxa la yidhaahdo hadday isku dayaan inay gacan qaadaan kuwa ugu xoog badanba ha ahaadeen, waxa uu leeyahay dhaqdhaqaaqa ay sameeyaan xarbi iyo dagaal iyo wax iska celin ku salaysan lahum mufaajiaat, waxyaaba aan la filayn buu leeyahay. Quwad kastoo weyna hadday istidhaahdo wax qabad samee, waxay leeyihiin waxyaaba lama filaana oo ku soo baxsada oo ka ama kaagiya oo yidhaahdaan tan mabaanaan filayn. Ilaahay taa kuma dhacda subxaana wa tacaala. Qur-aanku ama suuraddan gaar ahaan dhowr qiso oo cajaa'ibtooda leh oo awoodda ilaahay muujinaya oo qeybka ilaahay iyo waxa maqana rabbi og yahay wax badan inaga tusinaya ayaa ku sugan. Qaarkood waynu soo marnay sida qisadii asxaabulkahfi oo kale. Asxaabulkahfi wax badan oo qeyba ayaa ku jiray oo cilmigooda ilaahay unuu hayay, waxna laynoo sheeg waxna la dhaaf faallo kalena kama geli karno. Qisadanina waxa weeyaan Khadir iyo Muusa, labadaa addoon ee wanaagsan ee awliyada ilaahay ka mid ah, qiso dhex martay oo iyaduna waxyaabo badan oo qeyb ah ayay iska leedahay. Dhulqarnayn iyo qolada Ya'juuj iyo Ma'juuj la yidhaah oo qisadooda iyagana ay soo socoto, waxaa iyadana ku jira qeyb badan, awoodo ilaahay oo badan baa ka muuqanaya. marka waxaa qisaskaasi ay tusinayaan ilaahay sida uu la dhaqmo awliyadiisa iyo ilaalinta badan ayaa saddexda qisada tusinayaanay daliil u yihiin ilaahay awliyadiisa sida wanaagsana uu la dhaqmo. Marka qisadu dee kollayba cibro iyo cashar way u tahay ummadoo dhan, laakiin si gaara rasuulul umma rasuulkii ummadana waxigani uu ku soo degayay ayaa casharka koowaad loo dhigayay, inaguna casharadeeda aynu ka qaadanayna aynu ka faa'idaysanayna. Marka ha warwarin hana walaacine ummadihii hore iyo awliyadii iyo saalixiintii saasaa ilaahay ula dhaqmayay, marxaladahaasay marayeen, dhacdooyinka iyo imtixaanaadkaasaa la soo gudboonaanayay, adiguna raadkii unbaad haysaa kuna iilan mays. Marka qisadii hore waxa aynu soo arkaynay dad ilaahay uu iimaan ku fadilay kuna ammaanay, innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudan. Halkana waxaynu ku arki doonaa awliyada ilaahay qaarkoodoo ilaahay aqoon cajiiba uu ku fadilay, sida alcabdu saalix aladii yusamaa Khadir, addoonkaa wanaagsan ee Khadir la yidhaahdo, isagana aqoon cajiiba oo lalaba yaabo xataa rusushii ilaahay ay la yaabtay ayaa ilaahay u hibeeya uu ku fadilay. Qisada dambe waxaynu arki doonaa dulqarnayn, waxa ilaahay weligaa isagana uu ku fadilay awood ilaahay uu siiyey oo qurux badan
oo hoggaamineed oo xukun oo kuwii laga yaabsanaaba uu qufulay, kuwii dadkii dunyadaba diiranayay ajuuj iyo maajuuj ayuu arjumay uu aamusiiyo ilaa hadda inaga aamusay. Ile kuwa hadday soo jiireen, kuwa kalena way soo jiiri lahaayeen. Markaa saddexda arrimoodba ilaahay awliyadiisa wuu siiyaa: iimaanka qalada leh, iyo aqoonta, iyo awoodda. Marka waa hibe ilaahay uu bixiyo awliyadiisa uu la diyaar yahay inta ay ku nool yihiin caalamka. Marka cibrooyin badan bay leedahay qisadu, iyo waxyaaba mustafaada adoo caam iyo khaasba leh oo aynu xagga dambe markaynu qisada dhammayna insha allahu aynu soo sardin doono dhowr iyo labaatan shay oo laga faa'iidaysanayo, balse aan qisada marka hore carabka marino. وإذ قال موسى أحاديث باشرة صحيح البخاري كسغن أبي بن كعب وريني ونبي كوريني عليه الصلاة والسلام حديث كاس وحو تلمام يا سبب تقي سلو أي كتمد نبي موسى وحو كنحك عيرهر بن إسرائيل مال معلومها كمدة إساق أود ديارين وچهيو أو أخد بضعيو أو بحي لهاي وبراي وحكبرو نمان كون نمان شافا شرق بضان باي هاين تدلي توي بليس كنحد ليا باي هاين dad anbiyaada iyo ilaahay toona aan ka xishoona la murmabay ahaayeen sida imikaba u yihiin. Qur'aanku reer banu Israa'iil aad buu uga waramaa, waa qabiilada kaliya ama qoomiyadda kaliya ee qur'aanku qisooyin aad u fara badan u soo celceliyey. Waxaa la tilmaamaa sababtu inay tahay waa cunsurka kaliya sumtiisa iyo saameynta uu kii hore iyo kii dambe isku leeyin aanu salguurin. Sida ula dhaqmayeen nebiyaasha ayay imikana ula dhaqmayaan ummadaha iyo dadka muslimiinta ah. Saa daraaddeed baa qur'aanku qisadooda u soo celiyay. Markii halkaa uu ka dhex kacay la hadleeno wixii uu sheegay iyo waxaaba ma eegina, waxay ayaa Muusa manaclamunaas war Muusa oo dadka ayaa u cilmi badan, maxaa ka galay ka u cilmi badan, waaba haystan mid wax u sheego waxay su'aalaan oo dhan uga jawaabee. Muuse wuxuu yidhi aniga un buuri aniga, isaguna dee markaa wuxuu u fikirayaa anu cudurdaarnabe inuu yahay rasuulkii ilaahay loo waxyoonayay, cid kaloo dadka uu sii tilmaamaana meesha aanay joogin oonay u muuqanin. Si arrintii baa ilaahay ku canaantay, waxaa dabeedna loo dhiibay addoonkan Khadir iyo arrinkiisa. Anaa waxaa loo sheegay inuu jiro addoon addoomaha ilaahay ka mid a, Muuse ka aqoon badan, ase aan ummadda ka dhex muuqanin uu kana faa'iidaysan karo. Nabi Muuse markaa cishqi baa galay oo la yidhi aaba cid kaa cilmi badan baa jirta, wuxuu yidhi ilaahay ninkaasaan u gaari karaa, aqoonta wax la fudaydsada maaha, waa in la kordhisee. Qofka had iyo jeer dhadhanka aqoonta dareemaa kama dhiga rarka, markaa sidee baa lagu xidhxidhaa? Dee majmacul-baxrayn buu joogaa baa ilaahay wuhi haddaad ka faa'iidaysanayso. Nin xokaynahoo xadiidku Yuushac ibnu Nuun calayhi salaam uu ku sheegay oo markii dambe la tilmaamay nebi ba uu noqday ayuu kaxaystay, sahaydiisina waa qaatay, waa ka dabeetana halkan kula kulmaya Khadir. Khadir ma nebi baa mise ma aha? Qur'aanku ma sheegin inuu nebi yahay, wax daliilaho caddaynaya inuu nebi yahay ma jiro. Sidaa awgeed qowlka raajixa ah ee culimmada muslimiintu ay leeyihiin waa inuu yahay addoon wanaagsan, awliyada ilaahay ka mid a, oo saalixa, oo aqoon dheeraada ilaahay u hibay u siiyey. waxaa markaa soo kala marayna dee qur'aankaaba ilaahay uu noogu caddayn doonaa. Wa id waqti xus nebi maxamed ow si looga faa'iidaysta, qaala muusa lifataahu, nebi muuse wuxuu ku yidhi ninkii dhallinyarada ahaa la socday ee Yuushac la odhanayay, laa abraxu dayn maayo socodka xataa abluqa jeeroon gaadho majbaca albaxrayni, labada badood meeshay ku kulmaan, aw amdiya ama aan tagsiiyo xuquban waqti dheer, waqti dheer jeeroon socod ku tagsiiyo, waan wadi un socodka. falamaa balaqaa, markii ay gaadheen nebi muuse iyo Yuushac majmaca baynihimaa, labada badood halkay ku kulmayeen, nasiyaa waxay ilaaween xuutahumaa, bahalkii kalluunkii ay siteena sahayda u ahaa. fatakhada sabiilahu, waddadiisii wuxuu ka dhigtay fi lbaxri, badda dhexdeeda, sarabaan, meel daloosha oo sida godkoo kale saa u sii daloosha ayuu ka samaystay badda dhexdeeda iyo sii bidhaamaysaba. falamaa jaawazaa, markii ay dhaafeen, qaala lifataahu, wuxuu ku yidhi ninkii dhallinyarada ahaa ee la socday Muuse, aatinaa ghadaa'anaa, bal hadayna sii sahaydeennii iyo raashinkii, bal hadayna sii, laqad laqiinaa min safarinaa, socodkeenna waxaynu kala kulannay, haadaa ekana nasaban tacab, war waynu daalnaye,
balse aynu tamar u helo wixii raashinaynu sidanay kalluunkii dubnayna sii. Qaala markaa yuushacna waxa uu ihi araayta iga waran wadayaabe id awaynaa ila sahra, markii dhagaxa agtiisa aynu u dumanay aynu degnay aynu jiifsanay, fa innii nasiitu lxuuta, bahalkii nibirig xuutkii kalluunkii waan soo ilaaway, nasiitu lxuut kalluunkii waan soo ilaaway, macnaha kalluunkii inoo bislaa sahayda inoo ahaa halkaasaan ku soo ilaaway. Wamaa ansaaniihu ila shaydaan, shaydaan baana iloobsiiye an adkura inaan xusuusto. Wattakhada sabiilahu fi lbaxri, badda dhexdeediina wuxuu ka samaystay cajaba wax lala yaabo, waabu arkayiba kolkaa wuxuu si garan la iloobsiiye inuu idhaa waa kaa libnay. Qaala markaa nebi muuse waxa uu ihi daalika maa kunnaa nabqi, kaasi waaba kaynu doonaynay bu, meeshaynu doonaynayba waa meesha bahalkaasi ku lumayo. Fartadaa calaa aathaarihimaa, raadkoodii bay ku soo noqdeen, qasasan iyagoo raad guraya, bartii raadkii bay ka noqdeen iyagoo raadkii guraya si aanay u lumin. Fawajadaa, waxay goobtii ka heleen, cabdan min cibaadina buu ilaahay yidhi, addoon ka mida addoomahayaga, aataynaahu raxmatan min cindina, aanu siinay naxariis agtayada, wacallamnaahu min ladunna, agtayada waxaanu ka barnay cilma, aqoon baanu siinay buu ilaahay yidhi, xagga iyaga ka timid oo meel kale aanu ka helin. Qisadu saasay ahayd. Nabi muuse ninkan dhalinyarada wuxuu ihi wardhaqaaji ina mari majmacu lbaxrayn baynu tegaynaa. Ma cayimin nasku majmacu lbaxrayn meesha ay ahayd. Qolyaha qaarkood waxay tilmaamaan mucaasiriinta ah inay ahayd baddan cas iyo badda cad meesha ay iskaga darmaan, oo eeriyadaasoo reer banu israa'iilna ay ka dhudhawaayeen. Qolyaha qaarkood khaliiju caqaba iyo suweysku meelahan ay iskaga daraan lagu tilmaan, adu waa eeriyadan dhexe un shaam iyo masar iyo inahan ku warwareegsan meelaha badu iskaga darmaan ayuunbay ugu dhowdah. Qolyaha qaarkoodna xaggaa maqribka iyo galbeedkaabay ku sii sheegeen, naskuma tilmaamin, laakiin nuxurku waa fawaa'idka qisada laga qaadanayo. Xuqubku waa waqti dheer, majmacuulbaxraynna waynu tegi, waqti dheerna waan ku qaadan doonaa buuri safarkan iyo socodka, arrintu ma sahlana say igu muuqatee. Majmacuulbaxraynkii markii ay tegeen bay xuudkii ilaaween, xuudku waa kalluun ay hagaajiyeen ay raashin ka dhigteen, ase imika aan noolayn, ilaahayna astaan wuxuu uga dhigay halka bahalkaasi sahayda ay u sitaan ay ku waayaan inuu joogo addoonka la doonaya, sida xadiidku tilmaamaya saxiixa. Meeshii markii ay tegeen nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, meel dhagax weyn agtii ayay kolkay soo daaleen, yidhaahdeen halka yara seexanno, halkii bay yara seexdeen, way ka kaakaceen, laakiin bahalkii intuu noolaaday ayuu baddii meeshii biyii ka agdhawaabuu ku booday, biyiina ilaahay waa ka kala joojiyayo dalool baaba ka sii muuqdaba meesha, dalool sida godka oo kale, sarabku waa godka had iyo jeer bahaluhu ay qotaan, waraan dacwada sii daloola, saasoo kaleaba biyihiiba ay noqdeen. Marka isaguna waaba arkayay ninkii bahalka sidee ayuu shac la odhanayo, waa kan la cajab buu ka samaystay, wax lala yaabo, waadan la yaabay ui bahalku meesha biyahaas uu galay godka sii samaystay, waa la yaabay. Kolkii dabeedna maalinkoodii ay socdeen buu nabigu leeyahay, gelinkii dambe maalinkii kolkay socdeen habeenkiina socdeen, ayaa muuse uu codsigan keenayo wuxuu yidhi aatinaa qadaa'ana, war bal qadadii ina sii, safarkan waxaabaynu kala kulanay nasa daal, waynu daalleen. Wuxuu nabi rasuulku tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam iyaba waa cibre ah, waqtiganay daaleen waa markii ay dhaafeen halkii loo cayimay, majmacu lbaxrayn barta oo addoonkani jooga ee bahalkan la kulumeen calaamad ahayd, calaamad sanayd, markay halkaa dhaafeen ila jahwareer baa jira eh, waqtigaasaa daalkani uu yimid. Isagiina wuxuu ihi araayta, warbal iga war, ii waranoo wax ii sheeg maahe, waa yaab, warbal ka yaab, markaynu dhagaxii ag jiifsanay waan ilaaway buu ihi xuudki, nasiitu lxuut, shaydaan baana ilowsiiyey inaan ku idhaahdo bahalkii inaga lun, bahalkii wuu fakaday, maxaynu ka yeelaa, miyaynu iska joognaa, mise waynu soo qabanaa, taa ilaawey. Dee baddiina wax laya watakhada sabiilahu fi lbaxri cajaban, baddiina wuxuu ka samaystay wax lala yaabo god ah. Muusena wuxuu ihi halkaas waaba halkii cayinaydba, halkii calaamad, calaamadeenna waxay halkaynu ku waayeyno bahalkaas sahayd aynoo ah. Bartii bay ka soo noqdeen, raadkii baa dib loo soo guray, meeshii baa la raadinayaa, waa halka uu jooga Khadir, Khadir halkaasuu jooga.
meesha maaul xayaa ayaa ku yaala biyo wixii noolaa marka ay taabtaan biidin ilaahi tacaala ay ku soo noolaanayaan. Wixii biyahaas taabtaan ama ay maraan waaye halkii markii ay yimaadeen ay socodkii ku yimaadeen waxay la kulmeen buu ilaahay yidhi addoon, addoommaha iyaga ka mid ah oo cajiib oo dheeraad leh oo aan siiyey naxariis xaggayga ka timi iyo cilmi xaggayga ka yimi. Alcilmu waraxma min allahi tacaala, masdaru lcilmi wa masdaru raxmati min rabbi alcaalamiin. Naxariista iyo cilmiga uu helay labadaba xaggaygay ka yimaadeen. Qoliyaha leh rasuul boo halkanay daliishanayaanoo waxay leeyihiin naxariistan waa nebinimo ilaahay uu siiyey. Meelo badanna qur-aanku ah nebinimada naxariis buu ku sheegaa kuma si cadda. rasuulku wuxuu tilmaamayaa sala allahu calayhi wasalam sharaxa uu qisada saarayo iyo waxyaabaha dheeraadka uu ka sii bixinayo. Walgii dabeetana halkaa isagoo mara iskaga duuduuban in miskiin oo mara iskaga laadan oo meeshaa iska jiifa oo go iskaga huwan ayuunbuu khadirna noqday. Malaha kanay dee khadar kanay soomaalidu dadeeyaan go-a uu ku duuban yunbaabay malaha ka soo qaateene. Inkastoo iyagu dee khadar uskagaysan oo lacag sita unay baadi doonaan rabadaantii qalad bay ka fahmeen. Laylatulkhadar bay dhaheen, laylatulqadrigii ayay laylatulkhadar u bixiyeen. Dadku markaanay diin u fiirsanayn waxyaaba jacburuun bay iska samaystaan oo iska dhaadhiciyaan. Wuu salaamay nebi muuse, wuxuu ihi wariya ma salaantaa miyaa lagu hayaa waddankiinii? Haa buu ihi waa lagu yaqaanaa. Sidii buu kaga qaaday, wuxuu ihi xagaad ka timo dee muusana? Ayuu ihi ma muusii reer banu israa'iil? Buu ihi haa. Sidii baa dabeetana laysku waraysto, laysku afkartay? Awleeda ilaahay ishaaraad bay isku fahamtaayeen. Iyagoo sidii ku wada jooga ayaa dabeedna wuxuu soo jeediyey nebi muuse codsigan uu ka codsanayo Khadir inuu arday u noqdo oo uu raaco. Intuu ku daraya rasuulku waxa weeye sala allahu calayhi wasalam way israaceenoo badda dhinaceedii bay iska mareen. Markaa xadiidku iyo qur-aanku toona ma sheegin ninkii dhallinyarada ahaa meeshu ku dambeeyey, laakiin waxaa muuqanaysa inuu ka hadhay oo labadood oo keliya una yihiin. Ilaa haddii kale kolkan la wada socdo qudhii sufaalada iyo waxbuu ku darsan lahaa. Markaanuu meesha qabsanaya Muuse kolba Khadir uu hadal docatuura keenayo, sida waxun buu ku dari laa kolu kale maslaxana meeshii kama muuqda ninkii uu shaclo odhan jiray. Rubama inuu iska noqdayba ilaan arrimo waxay ku socdaan had iyo jeer saalixiintu tilmaamo ilaahay bay ku socdaan. Way israaceen badda dhinaceedii iyagoo maraya buu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam ayaa dooniba halkaa ka garatay Khadir showtaqa dadkii yaqaanay ka mid ah eeriyada ku noolaa. Soo fuula bay dhahan doonidii way soo raaceen nebi Muuse iyo nebi iyo Alcabdu Saalix Khadir labadaba doonidii bay raaceen. Doonidaas kamay qaadin wax lacaga maadaama ninkan saalixa garanayeen sidii bay ku fuuleen. Intaasuu xadiidku doonidaasu meesha soo geliyey iyo doonidaasi inay u samafasho wax mushqaadiya lacaga aanay ka qaadin. Codsigoodii codsigii Khadir uu soo jeediyey Muuse Khadir uu soo jeediyey baa markaa ilaahay u tilmaamay. Qaala markaan ilaahay waxa uu yidhi qaala lahu Muusa, nebi Muuse wuxuu ku yidhi Khadir hal atabicuka ma ku raaca calaa an tucallimana si aadii barto mimaa culimta wixii lagu baray rushdan isagoo hanuun ah. War hanuunkaasaan u baahnahay lagu baraye bal anigana iigu deeqs inaan ku raaco iga ogolow. Qaala markaa wuxuu yidhi innaka lan tastadiica ma karaysid maciya sabran maciya wehelkayga sabran inaad ku sabirta ma karaysid inaad ila socotoodi weheshata ma kari karaysid waxbaa jira. Wa kayfa tasbiru sidaad ugu sabri doontaa bidhi cudurdaar baabaad leedahay maa shay cilmi lam tuxid aanad koobin bihi isaga khubran aqoon iyo khibrad waxaanad aqoon hoose ood qarsoonood daakhiliya u lahayn dee sidaad ugu sabri waa shay daahirkiisu yaraa la yar diidi kare. Qaala nebi Muuse waxa uhi satajiduni in shaa allah, hadduu ilaahay doono waxaad heli doontaa saabiran anigoo sabraya warbal waan xijisan doonaa buu. Walaa acsi laka amran arrinna kugu diidi maayo arrinkeen baan noqon. Qaala markaa nebiga Khadir baa wuxuu yihi fa in ittabactanii haddaad dee raacdo falaa tasalnii can shayin waxba ha weydiin. Weydiintu naga ilaali buu.
xataa uxdita laka jeeroon kuu soo cusboonaysiiyo minhu arrinkaa xaggiisa dikran war jeeroon anugu war cusub ku siiyo oon anugu jawaabta kuu sharxo adigu su-aalaha iga dah sidaasuu markaay waaya codsigaasu soo jeediyey waan ku raaci doonaa amar maaha waa codsigu soo jeedi ma ku raacaa muxuu raacayaa talow miyaa la shaqo tegayaa ma wax kalaa la baadin doonay miyaa la dalxiisayaa may rushdi baan doonayaaba rushdi cilmi lagu hanuuno kaasaa ii daran buuli marka nebigaasi codsigaas ayuu soo jeediyey isaguna waa ka aqbalay laakiin digniin buu siiyey waxaan u tilmaamay raacidda khadir inaanay sahlanayn wuxuu sii ogaa waxyaabahan inay ku adkaan karaan muuse marka wuxuu yidhi niyows igu sabri kari maysi la socodka aad ila soconayso ma ku sabri karaysa waana ku cudurdaaraya waxaan aad igu arki doontaa maa lam tuxiid bihi khubran waa wax aanad aqoon u lahayn hoose oo asraartiisa aanad ogeyn marka waabaan ku cudurdaarayaa war arrinkaasi ar ma kugu adkaadaa muusena uu ku adkaysta nebigu wuxuu leeyay man humaani laa yashbacaani daalibu cilmin wa daalibu dunya laba maman ama ooman ima dhargaan qof adduunyo doonaya iyo qof aqoon doonaya insaanku kama dhargo adduunka aqoontana kama dhargo leanna waxa u asala faramadhnaan iyo jahli marka labadaasi kama buuxsamaanba qofku mar walba wuxuu jecel yahay wax loo oomo warba ayaa u daran baa leeyay cilmi marka gool walba in wax loo sheego uu jecel yahay korarsado ka isaguna ballan buu qaada wuxuu yihi insha allahu waan sabri buuri waxna kugu caasi maayo waa nin soo xidhxidhay oo diyaar waa ardaynimo oo kol hadduu kii lahay usoo tilmaamay uu helay aan ciyaar uga noqonayn haddaba haddaad iraacday buuri shardi baan dhigayaa waxba hay warwaraysan xataa uxdita laka minhu dikran anaa baan kaa ilaaweynoo kuu soo jawaabku siin doona eh adigu halkaasuun igaga egow qisada dib baynugu soo noqon doonaa wixii faallaa insha allah fandalaqaa markaa way tegeen oo way socdeen webigii sidii aynu horaba usoo ishaaray xadiidku xusayay badda dhinaceedii xataa idaa rakibaa fi safiina markii ay fuuleen doonidaa uu nebigu sheegaya bilaanooliga ku qaaday kharaqaha qacab uu ka siiyo waa kala dilaaciyay khadir qaala markaa muusa wuxuu yidhi akharaqtaha miyaa dilaacaysa lituqriqa si aad u hafiso ahlaha dadkan ku jira doonida si aad u hafiso biyuhu ugu soo galaan baad u dilaacaysa lowxa miyaa laqad jiita shay-an imran arrin culus baad la timi imrigu waa arrin weyn arrin weyn baad keentay buu ama munkaran ama cajiiban wax lala yaabo qaala markaa khadir baa wuxuu yihi alama qul miyaanan ku odhan innaka lan tastatiica maciya sabra ila socon kari maysis oo kumaan odhan kolkii horeba muuse uu isdareemay oo qaala wuxuu yihi laa tu-aakhidnii ha ii qabanin bimaa nasiitu wixii aan ilaaway dee walaa turhiqnii ha iguna kalifin min amrii arrimahayga cusran wax kadeedan wixii kakana kadeedanna dee iga ilaali buu yihi kalifaya in hadal badan keeno adigana taasaan kaa codsan lahaa deetanna waan ilaawaye bal ilowgana dee igu cudurdaar doonnidii bay fuuleen markiiba dee imtixaankiibaa bilaabmay oo nebigu wuxuu ku darayaa aayadda uu ka siyaadiyey xadiidka bukhaari sida uu tilmaamayo iyagoo doonnidii fuushana weli aan la isla gaarin inuu qaybtan fujiyo ayaa shimbir yar baa doonnida qarkeedii isku soo taagay badduu afka saa u geliyey khadir baa markiiba wuxuu ku yidhi muuse cilmiga ilaahay uu ku siiyey kuwa aniga i siiyey cilmiga ilaahay kamay dhicinin ama kamay nuqsaaminin ilaa inta bahalkaa yare afkiisa uu badda ka nuqsaamiyey mooyaane bal dulbahalka lagala bilaabay muuse labadeenna cilmi baa isku darbuur waxay ka ilaahay ka nuqsaamiyeen wuxuu u egyahay bahalkan badda afka geliyey intuu ka dhimay badda shimbir baa bad af geliyey hadduu doono mabuu cabbina wuu ku qoystay afka muxuu bad ka dhiciyey waxba macnaa cilmiga basharku ka ilaahay waxba ma agiman karaba wa fawqa kulli dii cilmin caliim bartaas waa ana aclamu naas anigaa dadka ugu cilmi badan imtixaan jawaabteedii baa ku bilaabantay oo durba kow ah tii labaadna waxay noqotay khadir cawjadiiyo bahal uu sitiya wuxuu meesha ka qaaday ba loox buu fujiyey buu nebigu leeyay kharaqahaa dilaacan markuu nebigu fasirayo alwaaxdii biyaha celinaysa mid ka mid ah oo doonida dhinaceed ah ayuunbaabuu kaga qacsiiye uu fujiyey muusena markiiba ma eeganin wixii meesha ka dhacay wuxuu yidhi ma doonnidii waa dilaacisa miyaa oo dadkiina way hafanayaa wallahi arrinkaaga loo adkaysan kari maayo intaasu u dhiibay markiiba dhowr arrimooda deg dega
waliba xadiiska nabigu wuxuu ku daray calayhi salaatu wasalaam, waddadi inoo ixsaan sameeyo xamaluuna bigayri nawlin, oo nooli la-aan inagu qaaday oo inoo ixsaan sameeyo baad adiguna bahashoodii fujisa. Say isu qabanayaan labadaas. Imrigu waa arin munkara ama cajiiba, isna meel gaaban buu uga soo qabtay. Wuxuu yihi sawtaan ku yidhi la socon kari maysid, miyaad bilowday durba? Tee ha igu xambaarin buu yidhi wixii aan ilaawo. Walaa turhiqnii min amrii cusran, irhaaq waa ha ikalifin, wax cusriyo igu cuslaada oolu adkaysan kari waayo ha keenin, waanaan ilaaway tan. Nabiguna wuxuu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam waa runtiya taa hore muuse waxay ka ahayd buu yidhi ilow umuu kasin ee uu ishayn kari waaye. Markaasu hadalkani ka soo fata way fandalaqaa. Markaa haddana way sii socdeen, doonidii bay ka degeen oo socdaalkoodii baa la sii wato oo berigaa loo degay. Xataa idaa laqiya, markii ay la kulmeen ghulaaman nin dhallinyaro ah oo da'yar bay la kulmeen. Fa qatalahu qatalah, kowbuu kaga siiyey qadir. Qaala markaa Muusa yidhi aqatalta nafsan zakiya, war ma naf nadiifahoon dambaabin boo sabiyaa dishay, bigayri nafsin iyadan waxbaba dilinba. Laqad jiita, waxaad la timi shay-an nukran, arin daahira nakaara, arin la diido macsiyaabaad la timi. Qaala markaa wuxuu yidhi alama qul laka, miyaanan kugu odhanin innaka lan tastatiica maciya sabran, ilaa socon kari maysi sawtayn iskuogi. Qaala wuxuu yidhi waa tanaasulayo, in sa'altuka buri haddaan ku weydiiyo, can shay-in bacdaha, shay dhacdadan ka dambeeya haddaan ku su'aalo, falaa tusaaxibni, ha ila saaxiibin, siyaynaan sii wada soconinba, waynu soo afjaray wada socdaalkeena. Qad balaqta, waxaad gaadhay, min ladunnii agtayda cudran, cudurdaar baad leedahay. Mar haddaan laba jeer marayo, heshiiskeennuna ahaa inaanan hadlin, wallahi cudurdaar baad leedahay. Marka tan wixii ka dambeeya go'aanku waxa weeye inaynu kala qaajino, gacmo dhan baynu ku xeeranaynaa, laakiin taas u dhiibay. Rasuulku wuxuu leeyahay sallallahu calayhi wasalam, iyaga oo iska soconaya magaalo yar soo mareen, magaalada dhallinyaro ciyaaro caruur yaryar oo ciyaarayso weli aan qaan gaarin, ayuunbaa mid ka mid ah ayuunbuu khadar ku dhagay dhakada, dhakaduu ku dhagay qoortuu afweynuhu kala jaray, afweynaha ayaabuu kala gooyeyba. Markiiba dee sida bahalka libaaxa iyo shabeelka iyo qofka intay afka u galiyaan markiiba saa u maroojiyaanay qoorta kala jaraan, dhakadubuu jaray oo xaggaasuu ku tuuray. Dee nabi muuselaa nin sahlad ma ahayn, ninka faraacinadii u bareeray waajahay, ma nin la socda oo munkar sameeyey buu adkaysanaya, markiiba taasi u dhiibay. Ghulaam waa markuu qofku soo qaangaarayaanu qaangaari sabiga iyaba badanta kiibuu kow kaga siiyey, markaasuu dabeetana kolkiiba. Masaladii sharci ahaan waxay tahay iyo ta'wiilkeedii iyo xukunkeedii iyo wixii ka dhalanaya wixii oo dhan buu wada dhiibay. Ilaa waa rasuul ilaahay isagu wuxuu ku xisaabtamayaa wixii ilaahay u sheegay sharciga. Markaasaa waxa uhi aqatalta nafsan zakiya bigayri nafsi, war naf baad dishay buu dilka naftu masalan. Ilaahay baa wuxuu yihi markuu ka waramayo tawraad, min ajli dalika katabnaa calaa bani israa'iil annahu man qatala nafsan bigayri nafsi aw fasaadin fi lard fakaanamaa qatala annaasa jamiican waman axyaaha fakaanamaa axya annaasa jamiican. Tawraad bay saasi ku qornayd oo keennana way ku qorantay. Qofka nafti ilaa inuu dadkii oo dhan wada dilay, qofka qof nooleeyaana inuu ummaddoo dhan wada nooleeyay. Lianna nufuus lahaa xurma waaxida, xurmo kaliya nafu wada leeyihin, markaa xurmadaa kamid ka mida jebiyaa. De dadkii kaleoo dhan hadhuumuu jiidin, iyagana waa ku soo jahaysan yihin. Zakiyadana dee wuxuu ku ogaaday qofkani dee qof maba ahaba xil qaaday oo waa sebi. Haddii la odhan lahaa xag bilee waqti hore soo dilay waxoo kiiskan uu khadar u daba socday, haddii la odhan lahaa dee zakiya waaba qof aan weli gaarin khitaabu wixii la odhan jiray khitaabu takliif aan gaarin. Nukri baad la timi, nukrigu waxa weeyaan dee munkarka masaadirtiisa mid ka mid ah. Laqad ji'ta shay-an munkaran, wax macsiya baad la timi. Markaasuu dabeetana u dhiibay, wuxuu war sawtaan kuudhi ku sabri kari maysi la socodkayga. Rasuulku wuxuu leeyahay sallallahu calayhi wasalam jawaabtan imika hadalkan imika hadalkii hore wuu ka adagyay hadalkii hore iyo kan maxaa u dhexeeya. Qaala alama qul innaka lan tastatiic bahe, imikana maxaa ku kordhay, laka buu ku siyaadiyey buu nabigu leeyahay. Dee hadiyo jeer hadalka haddii la siyaadiyana culays iyo dheeraadun buu keenaa qaaliban waaya. Muuse uu iskartay, wuxuu yidhi haddaan wax dambe ku weydiiyo halkaa ku dhammaato,
cudurdaar laqad balaqta min ladunni cudur fandalaqa abu marka ilaahay yidhi hadala socdaalkii bay sii wateen mar saddexaad xataa ila ataya ahla qarya markii ay yimaadeen dad tuulo ku nool kolkii ay yimaadeen istadcama ahlaha dadkii deganaa bay yidhaahaan war sooriyo nasiiya marti baanu nahay marti geliya nasiiya faabow way diideen an yudayifuuhumaa inay marti geliyaan fawajadaa waxay heleen fiiha magaalada dhexdeedii jidaaran gidaar bay heleen muusiya khadir arkeen gidaarkanoo yuriidu doonaya an yanqada inuu dumo oo sii ciiraya fa aqaamahu khadir baa toosiyey qaala muusa wuxuu yidhi low shiita haddaad doonta la takhadta calayhi ajran mushqaayad baabaad ka salaxan lahay la takhadta calayhi ajran meesha mushqaayad baa kugu dhaaftay bu qaala markaa muusa khadir baa wuxuu yidhi haada halkan iminkaanu taaganay firaaqu bayni wa baynik waa gortaynu ku kala tegaynay bu waad adkaysan weyday sawrabiuka waxaan kuu sheegi doonaa bita'wiili maa shay iftiimintii iyo tafsiirkii iyo sharxii lam tastic aad kari weyday calayhi sabran wixii aad ku sabri kari weydeed ka soo booday haddaan ku sharxayaa lam tastatic calayhi sabran wixii aad ku sabri kari weyday wey sharxiisa magaalo yimaadeen magaaladii sidii dee caadada u ahayd marti arna sooriyaya bay dhah gaaliya islaam waxay yihin halkan lama sheegin laakiin dad ka seexday ahayn martidii ayay qadiyeenoo way u aamuseen magaalada kala gala bay yidhaahno markaa xaggoodiiba ma eeginba bukhalaa bay noqdeen xaqii duyuufta may siinin arrintu kolkii saa noqotay fa abow an yudayifuuhumaa weliba waxaa ka muuqanaya dayna codsi soo jeediyay inay yidhaahdeen waxna siiya sidaa aayaddaba istadcamaa dhinasiintiiyo taad waa talabiyataan waar waxna siiya waxba idin siin mayn jawaabtu saasay noqotay kolkaasaa iyadoo arrinkuba sidaa yahay oo jiqba ku tahay ayaa gidaar ka mida meelihii ka dhowaayo sii ciiraya oo guri ku yaalla ayaa siduu rasuulku tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam khadir hawl badan iyo kuuli iyo wastaadiin iyo waxaaba kama geline gacantunbu saa ugu qabta gidaarkii gacanta ayuu saa ugu qabtayoo uu ku toosiyey un gidaarkii umu saa gacanta ugu riixay dabeetana wuuba istaagayba oo kii kaleu ku egaado u dhag buu noqday faaqaamahu biyadi uu toosiyey muuse markaa wuxuu yidhi laqad jiita shay-an low shiita la takhadta calayhi ajran nimankani way naga seexdeen su-aalna waynu u soo jeedinay dee ninkii inoo aamusay malaa in gidaar loo dhisan mayhayne in la yidhaahdo ahayd gidaarkan hagaajinna mushqaayadiisa keena ama ka gidaarkan lahow anaa farsamo u hayo si dhaqsaa u hagaajinaye maxaadda siinaysa ilaiyo waxba inamay siin hal jazaau lixsaan ila lixsaan abaalka abaalkiisun baa lagu abaalmariya muusii wadin tafaasiil kale intana alla ka qadaray wuxuu yidhi waqtiganaynu kala dhaqaajinaynaa iga dhagaysa ta'wiilkii wixii aad kari weyday un nebi maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam waxaan jeclaystay buu yihi inuu muuse isxijisan lahaa uu yar degdegay uu inaga qadimeeye asraar badan buu soo qufi lahaaye iyo aqoon badan aynu u baahnayn armuu sabra buu yihi muuse muuse muu inoo sabra buu yihi waxba aynu ka heli lahayn meesha saddexdii dhacdee la yaabka lahaa sharaxoodii iyo ta'wiilkoodii ee mustasaaqa oo macquul ah iminka la qaadan karayo oo aan laga soo boodayn ayuu sharxay sababtuu doonida u fujiyey sababtuu ka yar u dilay sababta uu gidaarkan u toosiyey wax hadduuna aan u weydiinin ee nimankii xumaanta sameeyey isaguna ixsaan ugu sameeyey tii buu sharxaya ama safiinatu doonnidii fa kaanat limasaakiina buu dad masaakiina baa lahaa oon hayntoodu fiicnayn yacmaluuna fi lbaxr badday ka shaqaysanayeen oo doonnida kaga shaqaysanayeen fa aradtu an aciibaha waxaan doonay inaan ceedeeyo macnaha iin iyo dhaliil u yeelo sababtan iinta ugu yeelayayna waxay ahayd wa kaana waraa'ahum malik xagga hore waxaa joogay nin daalin ahoo boqora malik ya'khudu qaata kulla safiinatin dooni kasta oo wanaagsan ghashba xoog ku qaata dooni kastaoo wanaagsan mid xoog ku qaato dadka ka faramaroojiyo oo dictator daalin ah ayaa meesha joogay bu dabeetana waxaan doonay inaan dhaliil inu yeelo macnaha ya'khudu kulla safiinatin saalixa weeye dooni kasta oo salama oo aan iin lahayn wuu la wareegaa oo dadka wuu kala wareegaa sida had iyo jeer boqor iyo dictator iyo waxaas wuxuud waa wax lala wareego oo aan loo eegin bacadaalad iyo waxaa
tani way wanaagsan tahay, qofkana wanaagsan, daartana wanaagsan, gaadhigana wanaagsan, la wareeg iliyo dacaskiisa. Tiibuu markaa ku shaqaysan jiray, fa aradtu ana ciibaha, wakiida nabi Ibraahim islaantiisii saaraba, mid malig oo boqor oo daalini ka qabsaday ee uu kaga soo furfuray waa walaashay. Haddaan waa walaashay odhan lahayn islaanta lama arkee, wuu la tegi lahaa. Daliilna wuu sameeyey, wuxuu ihi dee iimaan un baynu ku walaalanahay, maxaynu ku diidi dee abtirsiima walaalo kuma hini waaye. Marka sababtan haddii intaasi ay leedahay inuu ka tegaya, haddii ay dhaliisha aanay lahayn u qaadan lahaa, iyama u daran masaakiinta, dee waxa u daran inay bahashoodani qarkaa u jabnaato, bahalkan ninkan la u daayo baddooda kaga shaqaystaa. Waa tii xamare la odhan jiray baabuurta cusub marka la keeno baangadaha laga wada furaa si antayta ay ku qaadan, ama mooryaantu gaarigii cusub baa kan laga furayaa, tan kale laga furayaa, muraayadaha laga dhigayaa, dabeetana ku noocii quufta ahaa 20 sano shaqaynaya baa loo eegaysiinaya gaarigii cusub waaye. Macnaha cadli la-aan baa amni la-aan leh. Alladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Dadka ilaahay waxa uri mu'miniinta ah iimaankooda ka ilaaliyay dulmiga, amni bay leeyihiin. Marka haddii dee ay waayaan cadaaladaasi la waayo, amni xumaa timaada. Marka meeshii malig baa maraya, mar hadduu maligaasi marayana waa qaadanaya xoolihii dadka, saasaan uga soo dhaciyay buli. Halkaasi dee Muuse waxa ku jira mu ogeyna ku qanac, laannau dee hadal dambe muu keenin. Lagu la sii yara murmilaa wuxuu odhan lahaa mee waxa u danahayd inaad baashooda u dayso, ha lagu nasiibiyeen, laakiin mu odhana u qanac. Midkii labaad, wa ama alghulaamu, ninkii dhalinyarada ahaa yaraabule ee aan madaxa fujiyey, fa kaana abawaahu mu'minayni, labadii dhalay aabihii iyo hooyadiiba ilaahay rumeeyo mu'miniin ahaa. Fa khashiinaa, waxaanu ka cabsanay, an yurhiqahumaa, inuu ku kallifo duqyaanan xadgudub iyo wa kufran gaalnimo oo diinta uu ka saaro aanu ka baqnay. Fa aradnaa, waxaanu doonay, ilaahay baa doonay annagu ifaraye oo u ogeysiiyee, an yubdilahumaa rabbuhumaa, inuu ilaahood u dooriyo khayran minhu, inan ka wanaagsan, inuu ilaahay siiyo zakaatan xagga hufnaanta, wa aqraba ka dhowi badan ruxman xagga naxariista. Mid ka nadiifsan mu'mina naxariis leh inuu ilaahay u hibeeyo siiyo kaarsi u dhasho oo loogu bedelo kana laga hor qaado ayaanu doonay, ilaahay baa doonay, ilaa jamac buu ku sheegayaa ilaahay saasuu doonay inay faray fulinteeda. أرنكساس ونوض رسول كوح الله صلى الله عليه وسلم الغلام الذي قتله الخضر طبع يوم طبع كافرا وحاو قام موضع وحاو كشا بدا يستيد إنو قاليه أيا كم موضع أيا كم موضع إلهي باو قيسيه إنانو كان إلهي رمينين إذا سيدا كوينان يؤضي قي إسلام تلا طوف صندورا إلي إلهي وحور إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم فاتقوا الله ما استطعتم. Dadkii niyad dunyadiina waa balaayo oo iimaan la-aanta in badan bay horseed ka noqdaan ehelku hadday yihiin waalidka iyo hadday yihiin ubadka, iimaan la-aanta marar badan bay horseed ka noqdaan. Sidii Sacad ibn Abi Waqaas ba hooyadii ay u tiri, ilaa aad nebi Maxamed ka gaalowdo waxba cuni maayo, waxna cabbi maayo, dee jeeru nagta u xarfiyey may shaahaynin oo waxna may cabin. Marka laakiin aragtay kan inaanu u naxariisanayn waa tii wax iska cuntay bakhtii gaadhay. Marka ilmahani, fa khashina an yurhiqahuma, irhaaq wa kalif, alwalad majbanatun mabkhalatun nahzana, atharad inuu daciif ahaa inuu xasan ahaa labadaba lagu sheegay, ayaa wuxuu tilmaamaya ubadku ama waladku inuu waalidka ka dhiga fulay, mid murugooda oo bakhayla, mid fulaya oo bakhayla oo muruga badan ayuu waladku ka dhigaa waalidka. Sidaad ugu warwareys ayaad fulay noqonaysa, oo aada noqonaysaa bakhayl, oo aada noqonaysaa mid u murugaysan iyaga daraadood, ilaa man casamahu Allah. Marka labada waalid ba karkaarku weydaarin laadaan kan kow laga siin, labada iimaan kale si aanu u galaafanin, kol hadduu isagu gaal yahay, kolleyba aanu soo islaamayn ilaahay ogeysiiyey kow inaan kaga siiya walaal, la iina sheeg, la iina amar, arrinkaasina waa kaa. Ilaahayna wuxuu ugu bedelayaa mid ka wanaagsan zakaatan wa aqraba ruxma. Zakaatku waxa weeye xagga hufnaanta, ila qofka muuminka ahay waxa weeyaan qof nadiifa, saabuun iskumu maydhin iyo tayr iyo shaambo, laakiin waxa weeye dee qalbigiisiibaa nadiifahoo iimaanki mu'min. Mu'min mar hadduu noqday waa zaki, qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha, qad aflaxa man tazakaa wadakara asma rabbihi fa salla.
xagga naxariistana u dhow, kani naxariis ma leh, gaal naxariis ma leh. marka ubad oo dhan lama doono, kani midinkaaran wey. kii laakiin iimaanka lahaa hagaagsanaa ilaahay baan u barina wuu keenayaa. taawiilkaana muxuu ka yidhi muuse daa waxba, ilaa ilaahay baa ogeysiiyo oo waxyooday buu leeyahay. imisa asraar fara badan nabi muuseba loo waxyooday oo ummadda uu ku qanciyay, ma diidi kara dee. taawiilkii saddexaadna waa kan. waxa uu ama alqulaan wa ama aljidaar, bahalkii gidaarka ahaa buu eed arkayseen gacantun ku taagan dhan ka dhigay een hagaajiyey. fa kaana liqulaamayni, laba yaryar baa lahaa buu, yatiimayni agoona fil madiinati, magaalada dhex joogay laba agoon oo deegaanka ku noolaa ehlulbeledka ka mid ahaa ayaa lahaa. wa kaana taxtahu, gidaarka hoostiisa iyo gurigaa waxaa ku jiray kanzun lahumaa, kayday lahaayeen, xoogaa masruufoo meesha ugu aasnaa, akoon yaroo meesha ugu aasan bah. marka halkaasay ugu hoos jireen adduunkaas. wa kaana abuuhumaa saalixan, aabahoodna nin wanaagsan buu ahaa, ilaahay agtiisa ku wanaagsan. fa araada rabbuk, ilaahaagu wuxuu doonay an yabluqaa inay gaadhaan ashuddahumaa, mudakarnimadooda, waqtigay taabagal inay noqdaan oo ay mudakaraan ayaa ilaahay uu doonay. wayastakhrijaa, dabeetana ay soo la soo baxaan kanzahumaa, kaydkooda halkaa u yaala, intay awood yeeshaan inay la soo baxaan ayuu ilaahay doono, waxaanay halkan aanay kaga dumin. raxmatan min rabbik, waa naxariis ilaahaaga ka timi xaggeeda ayay ahaydoon u samaynaysida. naxariis ilaahay way faraynaan naxariistu. wamaa facaltuhu, maan samaynin, can amrii, biamriku, maan samayn arrin iyo ikhtiyaaraan leeyahay, arrinkani ma ahayn wixii aan ilaahay ka helay buu ahaa, amarkayga ma ahayn amar alleh dhanna fuliyaan ahaa. arrinkan saddexaad, gidaar toosintan iyo gidaar dhisintan, daalika kaagaasi buu daalikaagaasi. taawiilu maa shay, tafsiirkii weeye, lam tastic, aanad karin calayhi sabran, war waa kaad xijin kari weyday wakaas, kaasina waa kaad xijin kari weyday, war ciyaalkana lala saayiray, adiguna ciyaalkana aad ka dhacsaray, waanad ogeyn. marka gidaarku waa gidaarkii uu gacanta ku fiiquu toosiyey, laba agoonoo yaryar guri ay lahaayeen weeye, gidaarka hoostiisa waxa ugu aasan lacag dahab iyo danaaniir waxay noqotaba meeshay ka biishanayeen. gidaarkaasi hadduu halkaa isku fadhiisto, iyana kama soo qodi karaan cid kalena uba ogaa, dadkuna dee dad isu naxariisanaya noocaan u gurmanaya ma ah. marka aabahoodna nin wanaagsan buu ahaa, nin wanaagsan oo saalix ahoo mudan in laga warhayo ubadkiisa ayuu ahaa. ilaahay baa markaa wuxuu doonay in la ilaaliyo gidaarka loo dhiso ilaa intay gaadhayaan ashuddahumaa, waqtiga ashudkooda. ashudku waxa weeye waqtiga uu qofku qaangaar noqdo, xilasaamad noqdo, xil qaadi karo, wax maamulan karo. markaasay kansiga iyo kaydka la soo bixi doonaa. naxariistii ilaahay kuwaa u naxariistay baanana ugu naxariistay buu, amar ilaahay uu faray buu ahaa ayaanana fuliyey buu, dee warkii halkaas ugu soo biiray, markaasuu isugu biyasho waaya. marka qisadu saasay ahayd, iyagiina saasay ku kala hadheen. khadira xaggaa tagtay iyo dhintay mise wuu nool yahay? inta aynu ka haynaa waa inta suuraddan halkan unbaa lagu sheegay. magaciisa in khadir la yidhaan xadiidka saxiixaba caddeeyey, qur-aanku ma caddayn. addoon wanaagsan unbuu ilahay yidhi, addoonnimo unbuu qiray, cilmiya naxariis ilaahay uu siiyey. wax daliilahoo caddaynaya inuu nool yahayna ma jiro. haddii daliil uu sheegay inuu nool yahayna waa daciif, axaadiis daciifa weeye. bal axaadiista qaarkood waxay muuqaalkoodu uu yahay inaan noolayn. habeenuu nebigu la hadlay asxaabtiisa wuxuu yidhi, caawa laga bilaabo 100 sano marka la joogo, cid caalamka ku noolay noolaan mayso. ee qarnigan iminka nooli uu wada tegaya, khadarka muu soo istifnoonin, uma odhanin marka khadar laga reebo. asxaabtiisii oo habeen cishaayga uu dib dhigay, ay uhi bushaaraysta wax cishaay sugaya idinkumaaba jira. macluumaad dheeraadan uu siiyey wuxuu yidhi, caawa laga bilaabo tirsada 100 sanee soo socdaa markay dhammaadaan, cid caalamkan joogto ku noolaanaysa ma jirto. sidii baanay u dhacday, sannada ka hor bay dhinteen asxaabtii ugu dambaysay. marka khadir lagama inuu nool yahay muu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, hadduu nool yahayna dee mar unbuu kaga ridi lahay, le rag bay seleen nebige, sidaa uu nebi muuseba ay isu heleen, dee nebi maxamedna wuu soo gurman lahaa ama uu rumayn lahaa ama gaalada ay seeyeen unbuu mar un uga heelin lahaa, lamase arag ma noola waaya. mustafaadaadka qisada haddaynu dib ugu noqonno, waxa qisada laga faa'idaysanaya aladabu fil jawaab, sida adaabta habboon xagga jawaabta. waxa weeye wixii qofka la weydiiyey inuu allahu aclam raaciyo, dhaqankii asxaabtuna sidaasuu ahaa.
arrinkaa ayaa arrinkaa ka warramay buu nabigu asxaabtiisa ku odhanayo kolkaasay odhan jireen allahu wa rasuuluhu aclam. Marka hadduu ku soo celiyo yidhaahdo sheeg, way sheegi jireen. Waxa ay ka duulayaan qowl allahi tacaala wa fawqa kulli dii cilmin caliim, mid kastoo cilmi laba cilmi mid cilmilaa ka sii sarreeya ilaa cilmigu ilaahay isugu biyashubto. Waxaynu qisada ka faa'iidaysanaynaa cilmiga in loo rixlaysto, oo qofku halkaa haddii uu ka waayo cilmiga uu doonayo, ama jaamacad ha noqoto ama xalqad ha noqotee aqoon maadiya mid diiniyaba, in cilmiga waxyaabaha loo soconayo uu ku jiro. Jaabir ibnu cabdillaahi cabdillaahi ibnu unays asxaabiga la odhan jiray ayuu xadiid inuu haya maqlay, macno badan sheegayey, bil buu u socdaalay. Hal xadiisu uga soo qaato ayuu madiine ka tago ilaa shaam ayuu bil usii socday. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qisada cilmigu inaan lagu helaynin duuna nasabin wa duuna tuuli suxba, tacab la'aan iyo waqti kooban. Macnaha biraaxati ljismi, axadu aclaami salaf waxa uu lahaa cilmiga hurday iyo raaxatuljismi laguma helo, laakiin waa in maskaxda la tuujiyo, jidhkana la tuujiyo. Cilmiga laguma helo waqti kooban, laakiin waqtigu waa inuu dheeraadaa. Nabi muuse wuxuu leeyay laqad laqiinaa min safarina haada nasaban, nasab buu sheegay dhibaato inay soo gaadhay. Waqti dheer inuu cilmiga siinayana wuu sheegay, wuxuu yihi aw amdiya xuquban, 80 sano xuqubka lagu tilmaamay, waqti dheer baan diyaar u lahay buu inaa cilmiga siiyo. Arrinku waa inaan u dhicin sidii islaantii macalinka u keentay arday ay wadatee tidhi gelinka horena awalka u dhig gelinka dambena aakhirka. Ku daldalbay tidhi macalin oo ka dharg iinanka, oo waxaan doonayaa inaan kugu degdegaya xooluhu raacayaaye, oo iyo gelinka horena awalka u dhig gelinka dambena aakhirka. Warku baa iska soo ururee. Soomaalidu shan cisho sheekh laguma noqdo bay leh. Marka cilmigu waqti dheer buu baahan yahay. Imaamu Malik waxa uu laasimay sheekhiisii Ibnu Hurmus 10 sannadood, subax walba wuxuu ku kalahayay subaxdii ilaa sawaalka. subaxdiibu ayuu xiisada kula kalihi jiray bacda subax ilaa salaada duhur buu la fadhiyay. Waa 10 sanawaat lishakhsin waaxid. Innagana hadda adigaa iska arkaya degdega, qofkiiba wuxuu doonayaa cilmiga inuu safmar ku noqdo, dabcan ku daadegi maayo. Adaabta fiican waxa weeye mucallimka in la ixtiraamo, aan la amrin, lana jojoobin, lana kariyo. Haddii aad su-aal weydiinaysa haddaad wax ka baranaysaba isaga ka furiyeel, oo adigu iska furiyeeli. waayo nabigana wuxuu leeyay hal atabicuka calaa an tucallimani mima culimta rushdan, hal atabicuk waa usluub lcard ilaa usluub lxaf, maaha usluub huruuf ku jiro laakiin wuu soo bandhigayaa bal ka waran, waa codsi, maba naqaanaba inagu adduunyada. Qofku adiyo jeer marka gaal iyo islaam waxid ka doonaya codsi iyo naxariis lebuu ku soo jeediya inaga ii dhiib weeye arkeen qoryaa sidaa yeer hadalkii qallafsanaa reer miyinimadu ka muuqanaysa. Sidoo kale qofkaad wax ka faa'iidaysanaysa ama sheekha ama mucallimka aqoonta kuu kordhinaya inaad u khidmayso wey, maadaama isaguba cilmiga u khidmaynayo. Imaamu Shaafici wuxuu lahaa war cilmiga u khidmeeya ha laydin khidmeeye. Markii aan cilmiga u khidmeeyey buu leeyahay waqtigaygii, fikirkaygii, awooddaydii cilmiga ku bixiyey, anigana ummadda ilaahay baa ii shaqaysa. Saasoo kale uu shaqaynayay nabi Muuse iyo shacbaa u shaqaynayay, ilaahayna u faray. Safarku waa laga maarmaan inuu rufqo helo iyo wehel. saasuu markaa ku ambabaxay nabigani kuna ambabaxay nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, u dhiirinayana rasuulku. Waa lagama maarmaan qofku marka uu soconayo socodka inuu ka faa'iideeyo, xataa haddaad dalxiis niyaysan tahay kolley wax ka faa'iidee. Fasiiruu fi lard, markuu qur-aanku leeyahay fanduruu buu raaciyaa dhulka socdo, laakiin wax faa'iidaysta dal iyo dad iyo deegaan iyo dabeecadda meesha taala iyo awoodaha Ilaahay waa inaad wax ka soo qortaa, oo aada wax ka cibar aad wax ka faa'iideyn kartaa. Waanu cayimay itijaahiisi iyo xataa abluqa majmac albaxrayni buu leeyahay. Safar haddaad galaysa amaad wax qabsanaysa sahay waa lagama maarmaan. Sida soomaalida aada oo faramare inaad iska amba baxdo dabeetana dadka aad barbarido ama aada go-doonto ma ah, waa kuwan sahay diyaarsaday labadan addoone waa wanaagsana wada socdaa. Sahay aada diyaarsato mood ama kaashaata ama raashine tawakulka ma diidayso, laakiin waa wax mudakaraho ilaahay uu faray wa tazawaduu fa inna khayra zaadi taqwa, waa wixii su-aal laga dhowrsanayo. Adaabta wanaagsani waxa weeye wixii diina ama khayra ama qur-aana ama dikriya haddaad ilowdaha odhani waan ilaaway, laakiin waxaad leedahay nusiitu wamaa ansaanihu ila shaytaanu, buu leeyay shaytaan baa ii ilowsiiyey. Nabiguna wuxuu leeyahay qad nusiitu unsiitu aayata kada min kada, aayaddii heblaayo waa la ilowsiiyey, waayo waa la iska jeediyaa wixii macsiya.
naxariista iyo cilmiga laduuniga ah ee ilaahay xaggiisa laga helo waxaa lagu helaa fii taxqiiqi alcubuudiyati lilaahi tacaala subxaanahu, inaad addoonnimada ilaahay heer ka gaadhood xaqiijiso waxaad ku helaysaa cilmi mawhuuba oo ilaahay uu hibeeya, sida kan khadir oo kale ee cajaa'ib kale. Marka ilaahay waxa uu yidhi fawajada cabdan min cibaadina, cubuudiyuu ilaahay sheegay addoonnimo inuu ilaahay addoonkan siiyuu xaqiijiyey. Markaasaa dheeraadkanna u helay wataquullaaha wayucallimukum ullaah, ilaahayna wuxuu yidhi haddii aa alla ka cabsi yeelataan aqoon baydin heli. rasuulku wuxuu leeyahy wallaahu lmucti wa ana alqaasim, war anigu qaasim baan oo cilmiga waan qaybinaya, laakiin cilmigu waa caddiyo ilaahay fahmadiisa uu dadka siiyo, fahmadana ilaahay baa bixiya. awliyada ilaahay waxaa ka mid a iyagoo dadku wada awliya ilaahay wixii imaali uu yahay, haddana qaar khaamiliinahoo qarsoon oo dheeraad weyn leh, sida khadir iyo uways alqarani oo taabiciinta ka mid ahaa uu nebigu ka sii waramay calayhi salaatu wasalaam, oo cumar bnu khataab buu sheegay khayru taabiciin waa nin uways la yidhaa, astaamahaasuu leeyay, islaam dhasho noocaasa buu leeyay, waa ninkaa ilaahay kuu baryay. cumarow haddaad la kulanta ka faaidayso, muddo dheer buu cumar daydeeyo waa helay markii dambe. wuxuu nebigu xusayey ina min cibaadillaahi man law aqsama cala allahi laa barah, awliyada ilaahay waxaa ka mid a rag dheeraad laho iimaankoodu sii weyn yahayo hadduu ilaahay ku dhaarto wixii uu ku dhaartay ilaahay u fulinayo. nin asxaabiya yidhi wallaahi inaan arinkaa la samaynaynin, intuu nebigu yidhi waa la samaynaya, dabeetana ilaahay baa fardaamin keenay. markaasuu nebigu yidhi war awliyada ilaahay rag baa cajiib ah, ilaahay arinka ay dhaartay mar aanaanu ku xataa ku fashilinaynin. akhlaaqda wanaagsani waxa weeye cidda wanaag ku samaysa inaan qabiix laga horgeyn xumaan. haddii wanaag lagu sameeyo damiirka wanaagsan waxa weeye inaad wanaag u samayso, dee waxa uu taasuu ka duulayaa isagoon mahna hoose ogeyn. nebi muuse markii uu lahaa war dad bilaa noolii nagu qaaday maxaad uga jabinaysaa doonnida, ixsaan bay inoo sameeyeen, maxaad isaad iyo xumaanta ugu abaalgudaysaa, meesha ma qabatee? caqliga iyo sharciguba saasay sheegayaa. gobanina daray sheegaysa haddii qof wanaag loo sameeyo isaguna xumaan uu ka hor keeno, sidaa caqligu sheegaya buu sharciguna sheegaya. almuslimuuna calaa shuruudihim, xadiidkii ahaba qisadana aynu ka faaidaysanay, macnaheeda waxaa arrinkii soo afjaray shardigii ay dhigteen khadir iyo muuse ayaa la dhaafi waayey. almuslimuuna calaa shuruudihim buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, muslimiinta shuruudooday ku wada soconayaa. dee wuxuu ku soo afjaray shardi buu dhigtay, wuxuu yidhi haddii aad wax weydiiso si wada socon mayn. dee kolkii dambena warkiigu waa dhammaaday baa arrinkii noqday. muuse muu sii doodin oo inoo sii wad muu odhanin, ixtiraamka ka sakow, haddana shardi baa yaalay. waxaa qisada aynu ka faaidaysanaynaa qofku hadduu munkar iyo macsiyo arka inaanu ka aamusin, laakiin tallaabada ku habboon uu ka qaado ee sida u muuqatay daahirka ah. nebi muusena dee inuu arrin tallaabadan qaado waa mid uu daw lahaa, ilan warkan qarsoon markii dambuunbaa lagu soo saaraye, waa qof baa la dilay, dabeetana maxaad u dishay? ka jooji, dulmi baad samaysay, wax weeye. markaa wixii munkareed aragta ha dugsanin, dhegta ha huwanin oo ha iska weydaaranine, wixii kaala gudban ficil iyo qowl iyo qalbi saddexduu nebigu sheegay ka qaado, haddii kale waa nacasnimo weyn. shaqooyinka awliyada ilaahay ay ka hayaan caalamkan ayaa qisadu ay muujinaysaa oo ah islaaxu lcibaadi waalbilaad. awliyada ilaahay waxay u taagan yihiin dal iyo dad inay hagaajiyaan, dal iyo dad inay diinku hagaajiyaan. labadan rasuulba labadan weliya waa wanaagsan, rasuulkan muuse iyo khadir hawshoodu waa maxay? wax cuncun iyo dhaqasho iyo waxaa ma aha, laakiin islaaxu lcibaad waalbilaad, kanna taasun buu doonayaa. muuse marka wax canaananaya kanna taasun buu u socdaa, laakiin wuxunbaa si yaro kale hooseeyey. laakiin haddaad aragto dad wax kharibaya waa dulmiga astaantiisa. marka bizaalati alkufri waadulmi waalfaqri wamusaacadati almasaakiini waalaytaami waalkibaar, waxaasoo dhan arrimaha caamkaa iyo kuwa diinta iyo kuwa ijtimaaciga ah ayay u taagan yihiin hagaajintooda. alictidaalu min daabi saalixiin, waxaynu ka faaidaysanaynaa qisada in had iyo jeer cudurdaarka in qofku uu garawshiyo bixiyo gafkiisa inuu ka garaabo waa dhaqanka dadka wanaagsan. waalcudru cinda alkiraami maqbuul, cidda had iyo jeer wanaagsan ee cudurdaarka iyaduna way aqbalaysa. oo nebigani markii uu arkay in arrinkii uu isaga ku foororo oo wixii lagu ballamay uu maaragtay buriyey, isagiibaa cudurdaar bixiyey. laakiin haddaad nagta xarfiso oo aad tidhaa maya waxaa maan gelin anugu, waan hagaagsanahay, maxaa lagu wada soconayaa? marka alkhata'u khata',
ولو كان من صالح ومن عابد قف وناكسن بها كسوف رقف كوا قف قف نوان وقرته سلا وضص عنكرة إلهي يوم دي الصباح أي كوتنا سلام كونا محرستان كان دافع بحياتك شيء مركة قروشية بحسه قروشية الآن تحسنا وحياتك إن فربضا كلومية وقت يقولوا وين قد عي مستفادات كي قصة أنتي يجمع مقنعة عن ماركتي كسوق القاتينا ولي ويسير لما ينهبين تبينه كسي وده هالك إن شاء الله والله أعلم. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه أبشر بنور الله والحسنات اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعدب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه أبشر بنور الله والحسنات اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعدب الألحان والآيات.